magaalada berbera oo ka mid ah magaalooyinka sida weyn ay ugu tartamayaan xisbiyada Soomaaliland ayaa jawigeeda kulmiyay bedelamaanta maadaama uu ku sugnaa gudoomiyaha xisbiga kulmiye kalaana qayb galiyay dadweynaha isu soo baxa sameeyay jidad ka soo gala khayriyada magaalada berbera ayaa waxa taagnaa kumanaan dad ah oo sitay calanka iyo astaanta uu caanka ku yahay xisbiga kulmiye waxana bulshadaasi socod lug ah ku dhexmaray murashaxa jagada madaxweyne xisbiga kulmiye iyo wafdi ballaaran uu hoggaaminayay ilaa intii uu soo gaadhay xarunta 26ka Juunyo loo asteeyay beerta xurriyadda berbera ayaa jawigeedu ahaa sidan siyaasiyiintii kala duwaneed ee taageerayaasha xisbiga kulmiye ee ku sugnaa fagaaraha 26ka Juun halkaasi kala hadlayna waxaa ka mid ah hadalladoodii xildhibaan Salaban Cali Khayr oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa isaguna si rasmi ah u sheegay inuu ka mid noqday xisbiga kulmiye. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha i taageeri jiray ee aanu ka wada tashanay ee aanu isla garanay inaan maanta ka mid noqono xisbiga kulmiye. Soomaalidu waxaa jira dhaan oo nin aan kufurin iyo burarin. Anigu reer Berberahay, Muusena waa reer Berbera, idina reer Berberaatiin. War mari reer Berbera baynu ku diidnaa soo maaha nin inaynu innagu ugu horeyno dadka halkan waa halkii in cagaar laga khalifay laa ilaaha illallah muxamed rasuulullah baynu dheernahay soomaaliya iminkana waxaynu dheeraanaynaa muuse bixi cabdi soo sidaa maaha saaxiibka cabdillaahi curo oo ahaa guddoomiyaha iyagii cabdiraxmaan curo ahaa guddoomiyagii aad baan u ixtiraamayaa wuxuu ka hadlaa had iyo jeer oon arkayo wiigii dhawayto dbwl iyo heshiiskaas oo ka hadlaya oo la dibbaa xusoo celinaya cabdiraxmaan cirro wuxuu ahaa guddoomiyaha iyagii maalintii sharcigaa la keenay qoodhiin iyo xeradigii tubyada waa wada haysataan oo moobiladiina ku jirtaa ninkii ugu horreeya ka hadlay markii golaha la keenay anuu ahaa ee stajka u baxay ee heshiiskaas ma dhammaystiree ummaddaha ku sii dayna cabdiraxmaano wii diiday waanu socodsiiyey waxaan idiin raacinayaa oo kale xildhibaanadii la socday ee ahaa garabkiisa wallaahina aan nuquri noocdaynin shan nin oo aniga dablaanu ka joognay socod cilmi roobla iyo caam iyo way saxdaa ayaa ka codaynay war maalintaa muxuu uga qaban waayey muxuu maalintaa wax uga qaban waayey waxaan idin leenahay dheg ha u dhigina haddii halkaa qabiya wax ku yihiin oo wax ku dhiman yihiin muuse biixaa saxaya maalinta maalinta xigta ee uu soo maro muuse biixi halkan isagoo madaxweynaha waynu soo dhaweynaa insha allah imisa kaarsan wax yar soo maaha kaadka hailaabina ragii ay ka hadlay xildhibaanadii ugu mudnaa ee gobolka ayaa ka hadlay waxaynu doonaynaa oo reer Berbera waynu doonaynaa oo wada doonaynaa oo Soomaaliland oo dhamma ay doonaysaa in mujaahid muuse biixi cabdi loo foodo waxaanu dhammidinay ka codsanaynaa haddaad reer Berbera tihiin in aad food mugle oo ballaaran oo boqolaal kun laysku dhaafo inaad goob siisaan xisbiga muxaafidka ee kulmiye waa ilaahay mahadi waxaan idinka mahadcelinaynaa sida ballaaran ee qiimaha leh ee isugu soo baxdeen saaka ee aa u tusteen musharaxiina muuse biixi inaad taageersan tihiin codkana diyaar uga tihiin sow sidaa maaha waxaynoo ballana maalinta codaynta inaanad wada joogtaan oo codka muuse biixi ugu riddaan oo u noqdeen madaxweynaha mustaqbalka biidnillaahi alkariim waa salaamantihiin bacad baad joogtaan mar dambe ilaahay sida farxadda ina gelisayn ilaahay idinka jahaasiiyo weelal guuraysanaa niyadda u sheega
إن الجولسين المسبحين صار إنه في الدلائل كرك رير ساحل ماها الدقمة قبل ماها رير بربر ماها قبيل ماها وحويا وسومال الله ضدن وهو يدي سومال الله ماشى قرن كسومال الله كدس من رنتي وحويا وبربر يا شعب كبربر لن كينو وبيشة صدحية تبان كيغا مالين تان صبحا قفلوا با كار كاغي انتا قادتو كيوغا السنة بتقليلا عدوك شو عود كاغا ديبتو كل ميا وصوبحو موسى نمد حوينا وينور نقضة سوسيدا ما أبلن سوسيدا أبلن كماها وحن كو دورانا واحد وحن كو عرقنا من كو دورانا هلا ذيك ممن كو دورانا إنو قال لي هيانيك كو ورأي ما يركيا inu gaar ka gaalay karo bulshada ka hadli karo ku dooranayna maanta waxaad aragtaan xisbiga talada haya intuu wadanka qabtay gobolka saahil wuxuu wadanka ahaa saddex dugsi sare lahaa maanta wuxuu leeyahay 13 dugsi sare waxay noo kordhay waa 10 dugsi sare fanaanadkii waxaa shacabka reer berbere ee taageersan xisbiga kulmiye ee ku sugnay xarunta 26 ka Juun gudaheeda iyo dibadeedaba waxaa la hadlay murashaxa jagada madaxweyne xisbiga kulmiye Muuse Biixi Cabdi Waxbi waa idinka mahadaqaynaa cadceeda taagantihiin taageerada waanu idinka mahadaqaynaa mar labaadka maanta hadal badan oran maayo waa noo gudoon cududda iyo taageeradaasi berbere iyo saaxil rag loo dardaarayo ma nihin oo waxay tabaraysa loo sheegayo ama garan waayo waxay ku wanaagsanaanayso waxaan ku soo koobayaa waxaynu u wada soconaa oynu xisbi u nahay dalkeenna inu dhisanno diinteenna inu ilaashanno iyo dadkeennana hore u marino waa inoo cadaalad waa inoo xaqsoornimo waa Soomaaliland oo hore u marta iyo maalinta foodka codka noogu ridaan telefishinka caalamiga Star TV magaalada Berbera.